Soomaaliya sheekh ma la dhihi karaa waxay ku sii socotaa wadadii Andalus ay ku luntay? Dadku waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan Itoobiya ayna jabisay, waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan galada inoo tashatay oo Maraykanka iyo Ingiriisiya mayna waxayna la rabaan baad moodaysaa iyaga ayna qayb qaybinaya. Waxay jecel yihiin inay dowladaha jaarka China maxaa la yidhaahdaa Kenya iyo kuwan ba ayna baabiiyey. Waxa waxba kama jiraan, runaan isu sheego. Innagaa isjabinay markaynu jabnayna waa laynaga faa'iidaystay. Waana sida caadiga bini aadamku u fakaro. Itoobiya maxaa dantaada u raacatay? Soo doqonnimo maaha inaad la timaado meesha. Itoobiya maxaa dantaada u raacatay? Waa doqonnimo. Itoobiya masaalixdeeda ilaashanaysa wixiidan ugu jirto. Laakiin aanay ahayd inaan masalxaddayda ilaaliyo joojiyo Itoobiya, waxaan aniga masalaxadii igu jirin. Anay haydanaan dantayda ilaaliyo joojiya Kenya, waxa ay wada hadaan maslaxadii igu jirin. Anay haydanaan dantayda ilaaliyo Mareykan iyo Ingiriis baan joojiyo, waxay wadan hadaan dan igu jirin. Nabi Maxamed iyo saxaabadii markay jabeen lama oodan Khalid oo Xariifa idin helay oo intuu dhabarka idin kaga dhuftay, dabeetana wuxuu sidaa idin la dhigay lama oodhanin. Ee markay jabeen, markay iyagu taagtigii nabiga khilaafeen, ayuu Khalidna godoloolada arkay, dabeetana uu ka faa'iidaystay. Khalid oo gaala ayaa wuxuu arkay godoloodalada, dabeetana meeshii dalooshu ka soo dhacay dee muslimiintu tarab tarab u dhiga. Dabeetana saxaabadii waaweyneeda la yaqaanay nabiga adeerkiiyo waa markii la dilay Xamse iyo raggii la mid ah dhulka loogu tuuray. Markay muslimiintu yidhaahdeen anna haadana, ilaahay baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Malik ibn Nabi nin la odhan jiray caali muslim oo dhintay ayaa wuxuu odhan jiray isticmaarku maaha mushkiladu, yahay waa qaabiliyatu isticmaar buu leeyahy. Ninkii gumaysiga aqbali karaa la gumaystaa buu leeyahy. Gumaysigu weligii buu iska jiray, cid rabtay in cid gumaysataa waa iska joogtay. Dee nin la gumaysan karun baa la gumaystaa. Soomaaliduna maxay yidhaahdaan miskiin baa miska la fuulo leh. Markaad miskiinka noqoto ayaa dee dadku ku kooraysanaya. Marka Soomaaliya meel fog dhib bay ku jirtaa, dhab weeyaan taas. Laakiin dhibta ma Itoobiya ku haysa, mise Kenya ku haysa, mise Maraykan baa ku haya, mise Ciinkan baa ku haya? Waa dhibta inagaas ku hayna, inaga isjabinay, inagaana weli isdilayna, inagaana rabna weli inaynu kala guurno, inagaan tuulana tuulada ku xigta heshiis la ahayn, tuulana tuulada ku xigta heshiis lama ahay inay ka guurtaa bay doonaysaa. Marka haddaynu inagu caqli keenno lagu wada noolaan karana waynu dib u noolaan karnaa, waddankeennina waynu joognaa, waanaynu noolaan karnaa. Haddaynu caqli keeni weynana dawal inagumaysanaya. Adeer ninkaan tashanayn in dawal loo taliyaa, caruurta yar ma tashan karto, marka waa loo taliyaa. Reer galbeedku waxay yidhahdaan dunida badhba wisaaya u baahan, isma maamuli karaana in la maamulo u baahan. Marka ergaga jamciyadda quruma ka dhaxaysa laynoo soo diraya siduu inoola eego bal inaynu ismaamuli karra iyo ee waxaynu gaadhnay inay wax saxayeen iyo dhaqaalaha inuu u baahnay inu kolba barinoon dhaano askartiina wax may helin qoladaasina wax may helin oo la yidhaahdo fanka laydinku darayaa projectka sanadka dambe EU-da laydinku daraysa ama USAID baa laydinku daraya. War dawarsi ciidana kuma noolaato dadna laguma noqdo, dawarsi ciidana kuma noolaato dadna laguma noqdo. Dawarsi masaakiinta ku dhargelahayd haddii cidi ku dhargeyso miskiinka yaa la waxsiiyey dun hayaa, imisun buu lahaa yaa la waxsiiyey. Marka waxaan uga jeedaa Soomaaliya waa burbursantay, dhibina way haysataa, laakiin aniga aragtidayda dhibteedu ma aha gaal baa soo duulaye. Dhibteedu waxa weeyaan aniga iyo adiga iyo inadeerka iyo kaka sii dambeeyeen isdoonaynin. Haddaynu inagu caqligu lagu wada noolaado keenno, gaaladu waxay yidhaahdaan saddex dariiq baa jira oo bini aadamku uu u kala baxo. Bini aadamku inuu iscafiyo, iska heshiiyo cid la yidhaahdo nabad waa lagu kala baxaa. Bini aadamku inuu musaalaxa galo, win-win solution waxay gaaladu yidhaahdaan. Intuu isu yimaado inuu heshiiyo yidhaah war balanaan guulaysta adnaad guulaysatide adna wax ka tagaanaan wax ka tago meel dhexaan isugu nimaadna hore u soconana wuu kari karaa. Bini aadamku inuu garramana waa lagu kala baxaa. War heshiin weynaye, ha laynoo garqaado. Ilaahay kitaabkiisa cid inoogu saar inoogu garqaada.
مرجع وحل سكو قرمايا سكو أفغنو دفتنا قرنو كلا بحنو هذين الصومالين يسدح ذا مدن موقلين إنا نسعفينو سكو ضنو لأننا مربنو إنا نوينوين سوليوشن كومبرماي سمينو مربنو إنا نقرنو مربنو لكن محين ربنا إنا نسمقوننو إنا نسمقوننو إنا ولي ربنا عقل وينو شقية مربنا ولي وحن ربنا إن مرقو شقية مالين بنين كينا وحوقات دبابة دير الروني انت كلاين ويدادة ما يدنك وحشيكي كرا مالين بك الله غير الدبابة الرونة دير ويدادة ما دي قبيسان كرا النوان جبه دي ماركا وهون هل كيني بينو كوضينا سيديو بينو وضنا لابطان يشان كاسر عمال لحدا سر عما صدن كاسر عمال الشيخ يساو بينو كوضني ماركا وحن كسو كوبيا قال لينا ما هستو عيد كلنا ما هي ستين نجاي سايسنة هداي نونا وعقل كأننا وين نشري كرنا هدي كلنا دول الله ينط علينا يا أقبل الله ينط علي وحبا يتوب يا أكو حق حقنينا أما مريكنا حق حقنيني إلا يدين تلي يا أقبل والله أعلم.